geelana waa lagu wada nool iyo 10 qofood ka badanaa ku nool xikinaa geel dadka masaakiinta oo naga adeega jiray oo 5000 oo jarjar ka naga gada jiray maanta waxay dareemayaan hilib la'aan waxina kharashka waa iska badan yahay canshuur kale maanta 19 canshuur kala jirta ninki qalaay lacag uu rabaa ninki keenay lacag uu rabaa ninki wadaay lacag uu rabaa ninki laga gadaay lacag uu rabaa halkani aan kala soo hadlayo waa kawaanka hilibka xamarweyne ee magaalada Muqdisho saake kawaankani wax hilib ah lagu maqalin iyadoo ganacsatada kawaankani hilibka ku iibisa ay ino sheegeen in canshuuro ay kala kulmeen maamulka gobolka Banaadir ay sababtay in hilibka geela la keenin kawaankani degmooyinka gobolka Banaadir ayaa gabi ahaanba saake lagu qalin hilibka geela ganacsatada ayaa sidoo kale ino sheegtay inay fadhiyo kala duwan la yeesheen maamulka gobolka Banaadir balse fadhigaasi uu ku soo dhamaaday natiijo la'aan iyagoo sheegay in markii hore halkii neef oo geel ah canshuur ahaan laga qaadi jiray $4 balse hadda laga qaadayo $10 taasoo sababtay inaa gabi ahaanba la qalin hilibka geela waa kuwan ganacsatada suuqa xamarweyne oo sheegay cabashada ee ka tabanaya maamulka gobolka Banaadir saaka kawaanada Muqdisho waxay dareemayaan geel la'aan waxa uu wacan geel la'aanta canshuurtii oo la kordhiyay marka cabasho awgeed dadku way ka bixi waayeen beesadi wixina kharashka waa iska badan yahay canshuur kale maan 19 canshuur kala jirta ninki qalaay lacag uu rabaa ninki keenay lacag uu rabaa ninki wadaay lacag uu rabaa ninki laga gadaay lacag uu rabaa marka geelana waa lagu wada nool iyo 10 qofood ka badanaa ku nool xikin neef geel marka dadka masaakiinta oo naga adeega jiray oo 5000 oo jarjar ka naga gada jiray maanta waxay dareemayaan hilib la'aan tijaabkeeda furatana waxay gadanayaan malaay dooro dadka isku jaab miya hilibka kaleetood oo saa ah ee haa wixii qaali qaali laga dhigaa kiilada $4 la gadi jiray $5 $6 ay maro weyn marka waa kaasa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha reer wasaaraha baarlamaanka cid dowladda haysta oo dhan macalmadaala guddoomiyaha gobolka asaa ku shuqul leh canshuurta iyo suuqyada inuu ka hadlo oo dadka faragelin ku suubiyo oo asaga haddow soo dirsadana ay oo canshuurtaas ka rido haddowna soo dirsana oo ka hadlo faragelin oo ku suubiyo ilaa dadku waa isku kor nool yihiin $10 ana ka Mareykan maan joognaa Soomaaliyan joognaa lacag jeexjeexana la haystaa marka waxa waa dhibaato weyn ha jirto ummada dhibaatada Allaah ka qaado iigana Ilaahay inay ka hadlaan ummada ay facal khair u suubiyaan Allaah ku duwo wax kasta waxa waa waqti maya geela geela maalin dhowda laga hadlay saas daraadeed loo joojiyay ganacsatada waaweyn waa wax $10 laga rabo nimanka ka gada jirana iyo kaabal lacag lagu leeyahay marka lacag la kordhiyo neefka loo saaran yahay saake kawaanada maalin moodo subax hilibka geela ayaan la qalin ma hilibka lo'da ari waa la soo qalay hilibka geela kaliya ayaa maanta maalin moodo saake la galiyay qalowgiisa waxaa sababay qalad soo xal galay ganacsatada geela iskale iyo dowladda hoose canshuuraha oo canshuurta baa iska qalaafeen canshuurta laga qaajiray mid ka badan ayagu lagu rogay ayagana waxay dhahayaan maxay dhahayaan ma qaadi karno walaas dhaqaalaha haysto annaga xoolaan qasaaran ku qabnaa dhibaan ku qabnaa ma ay awoodi karno iyo da awoodi karina iska joojiye joojiye hasta lagu kala tago wadaas adiga isbuucan wada jo waa isbuucan waxa wada hadal shalay wada hadalka lagu kala tagay dadan dhiibi karin iska dhaaf ha shaqeynna ayaa liin ayaga ganacsatada geel waxay go'aansadeen inay iska joojiyaan shaqada haa maanta kawaankii waa arkaysaa xamarweyne kawaankii magaalada Muqdisho ugu weynaa buu ahaa magaalada Muqdisho kawaankii waa xamarweyne ahaa maanta waa arkaysaa hilib geel ma yaalo ari bisa yaalo ari yar baa yaala marka saami weyn baa yaalaysa magaalada Muqdisho waa dadka Soomaali wax celisha geela waay ari iyo lo' waxba dadka ma talaan maanta maqaayo badanaa maanta Muqdisho aa la xiray dadbuna maqaxyo ee maanta aa xiray waxaa loo xiray midna sababa geel aawis aa loo shaqeeyay dadka xamar ku nool badanaa lo'da mucnaa ba geel cunan udah marka saamoweyn ayuu ku yeelan kartaa
ما أنت أريق الله ها عاد بقال يبين ما دام قيل ما يها أريق الله عاد بالقي مه قيمة خبر ما مدلا كذا مدي والله ودي الحمد لله وأرنا حمد حسن أحمد رسالة تيفي كوانك حمر وين مقالة مغدش.